السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالميلو الباتشوكتان كسو دوادا ورقة تيفيغا سومالي چانل ورقة داوان دونتان نو حاكمين نغن دونا مناسبات بلارن اللغو سغو تينا يرغيغي قرمدا ميدوبي وقابل سنة سومالي اغستينا مهيغا يا لغو قبتي حارون تم مدحتو يدا اي مقالة مقدشو ورد بلشد الرئيد كاها يا كسو هرچي استي هندسي شرعيات كما ملصمين تا قوبلة دالكا ودوان حكومة دا سومالي اي بارلمان كهرغيسي wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dawladda federaalka Soomaaliya Cabdi Kariim Hussein Guuleed ayaa isna xariga ka jiray suuqa Bacadlaha ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba inay talaabo ka qaadaan dawladda Koonfur Afrika iyana oo weli meelo ka mid ah Soomaaliya ay ka socdaan dibadbaxyo dareen muujina oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka lagu hayo Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika Soomaalida ku dhaqan dalka Koonfur Afrika iyo waliba safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ayaa waxa ay yeesheen kulan ku saabsan sidee uga wada shaqeyn lahaayeen dhibaatooyinka ay la kulmaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkaasi Koonfur Afrika ka ganacsata. Ciidamada booliska Soomaaliyeedna waxa ay magaalada Muqdisho ku soo bandhigeen dowlatus ballaaran oo ay ka qayb galeen qaybaha kala gidisan ee ciidamada booliska Soomaaliyeed. Soomaaliland wasiirka ka tirsan Soomaaliland ayaa shirkadda shidaalka ee Haas ka gudoomay gaari dabdamisa iyo qalabka kale looga hortago dabka kuwaas oo lagu deeqay haamaha shidaalka ee Berbera Magaalada Kismaayo oo maalmihii ugu dambeeyay ay dagaal ka socdeen ayaa lagu soo waramayaa xaaladeedu inay haatan degan tahay adeegyada bulshada iyo isu socodka dadka iyo ganacsiga ayaa lagu soo waramayaa in sidoodii ay ku soo laabteen daawada yaal intaas warka madaxdiisi waxaan ku soo socda warka oo faafasan saaxadta ku soo dhawaada qadar yar haysiina